waxaan ahay horta magacayga sida in badanba aada maqasheen oo laydin sheegay cabdifataax maxamuud xaaji cumar oo u taagan xildhibaanimada dowladda federaalka kursiga degmada buuhoodle oo tirsigiisu uu yahay ama sumadiisu uu yahay eber 7-3. Ujeeddada aan isu sharaxay mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, xilka iyo waajibaadka shaqada qofka xildhibaanka u ah uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan 3 shaqo. 3 shaqo ayaa ugu muhiimsan waajibaadka iyo shaqada uu leeyahay qofka xildhibaanka dowladda federaalka ah noqonaya. 1. Mas-uuliyadda koowaad waa matalaadda shacabka oo ah dadkii iyo deegaankii kalsoonida ku siiyey inaad mas-uuliyaddaas ugu shaqayso uguna qareento. Talabaad waxa weeye, matalaadda labaad, dalku waxa uu qaatay hannaan federaalism ah. Nidaamkaas waxaa ku saaran matalaadda dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay oo la rabo inaad xubnaha kale ee baarlamaanka ah ee kaala yimid maamul goboleedka dowlad goboleedkaaga inaad ugala shaqayso soo saarista baahiyaha amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaaso ee state-kaas ku leeyahay dowladda dhexe. Matalaadda saddexaad waa in shaqadii xeerdejinta qaranka guud iyo soo saaristii shuruucda waddanka lagu dhaqayo iyo la xisaabtankii dowladda dhexe inaad ku ilaaliso inay mas-uuliyaddii guud ee dalku si wanaagsan ugu adeegto. Haddaba, aniga oo ka duulaya xilka ah iyo mas-uuliyadda kor ku xusan, waxaan dareemay in dadkii inoogu jiray golihii baarlamaanka ee 10-aad intooda badani ahaayeen dadka gaabiyey gudashadii xilkii iyo waajibaadkii shaqo ee ummadda Puntland u igmatay. Haddii ay tahay heer degmo oo aan dadkii soo doortay ee degmada ay ka yimaadeen ka soo doortay aan dib wax loogu celinin, heer dowlad goboleed iyo heer qaran intaba, mana jiro qof dib ugu soo laabtay deegaan doorashadiisii. Jawaabta ay siiyeen muwaadiniintii doortay ee dhammaantood inta badan ay ka siinayna waxay ahayd, kursiga waa soo iibsaday ama waa soo gatay. Dadkii dad badan oo inaga tegay meesha oo xildhibaano ahaa waxay u arkaayeen kuwa danahooda shaqsiga ah raacday. Dareenkaas ayaa igu dhaliyay inaan isu taago buuxinta 3 kaalin shaqo ee bannaan. Xilka iyo waajibaadka xildhibaanku leeyahay, haddii Ilaahay ogolaado dadkuna igula shaqeeya, waxaan isku arkaa inaan buuxin karo matalaadda shaqo qaran. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo doonisteena, waxaan diyaar u ahay inaan u qareemo dadka reer buuhoodle baahiyaha asaasiga ah ee u qabaan adeegyada dowladnimada. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wada shaqeynta xildhibaanada reer Puntland ee tagay federaalka si ay si guud uga wada shaqeeyaan iskaashiga iyo matalaadda dadka reer Puntland ee heer federaal. Isla markaana aan ka shaqeyno xiriirka dowladda dhexe iyo state-ku uu ahaado mid wanaagsan oo u dhisan wada shaqeyn, wada tashi, is-ixtiraam iyo in danaha labada dhinac ay fulaan. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo hagaajinta shaqada baarlamaanka guud ee Soomaaliya inay noqoto mid hufan si loo ilaaliyo nidaamka dowliga ah ee isu dheelitiranaya golayaasha qaran ee dastuuriga. Farriimaa rabaa haddaba inaan u diro shacabka Puntland. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo ergooyinka doorashada Soomaaliya inay si dhab ah uga fakaraan wakiilada ay u dirsanayaan golayaasha heer federaal in la doorto dad xambaari kara mas-uuliyadda iyo matalaadda kala duwan ee laga rabo xildhibaanada qaranka. Si loo helo dad qareemi kara dadka ay matalaan. Intaas haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan diro oo ku soo gabagabay baaq nabadeed. Waxaan dadka reer Puntland ugu baaqayaa in lagu wada shaqeeyo shacab iyo dowladba ilaalinta midnimada dadka, jiritaanka dowladnimada Puntland iyo dhowrista sharciga.
shaqooyinka jirana lagu dhameeyo wada hadal isqancin iyo tanaasul danta guud waa in wax walba laga hormariyaa waana taasta ugu weyn ee dadkani muddada badan ay ku soo caanmaleen oo ay ku soo hagaagteen waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waxaa lagu jiraa saddexdii waxyaabood ee laga ducaysan jiray oo kale ah cudur abaar iyo colaad waxaan ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dulqaado cudurka safmarka ah ee dadka halaakeeyey ilaahay inuu sidoo kalena inaga dulqaado abaaraha roobnayna siiyo waxa aan kale oon ku darayaa in ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo buuxda inoo keeno waa mahadsantiin bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dar es salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank waxaana kuu fududeeyey bangiga salaam